ciidanka maanta tababarka loogu soo gabagabeeyay magaalada Baydhabo, gaar ahaan gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, waxaa tababarka u soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen. ciidankan tababarka loo soo xiray ayaa ah dufcadii afaraad oo ciidamo Koonfur Galbeed oo halkan lagu tababaro. tan iyo markii xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed loo doortay Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen. waa goobtii dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay tababarka ay ku qaadanayeen ciidamadan. qaar ka mid ah ayaa shishkii ay barteen ku soo bandhigaya, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo saraakiishii tababarka siisay ay daawanayaan. madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen oo ka qayb galay xiritaanka xafladda tababarka ciidanka ayaa guul ku tilmaamay in Koonfur Galbeed ay yeelatay ciidamo dhanka ammaanka iyo isku furidda waddooyinka wax ka qabta. waxay soo bandhigeen ciidamadan cusub ee Koonfur Galbeed loo tababaray tababaradii ay qaateen ee noocyada kala duwan lahaa. qaar ka mid ah ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo lagu dhiirigelinayay islamarkaana intii tababarka u socday ay ku mutaysteen. madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xiritaanka munaasabadda gabagabadiida ka hadlay ayaa kula dardaarmay ciidanka inay si daacad ah u gutaan waajibkooda, shacabkana xadgudub ay ka ilaaliyaan. maadaama ninka askariga tababarkiisa ay ka mid tahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dowladdiisa iyo diintiisaba uu difaaco, akhlaaqdiisana uu ilaaliyo, uuna dhowro mas-uuliyadda iyo waajibaadka saaran iyo sidii uu ula dhaqmi lahaa dadka shacabka reer Koonfur Galbeed, ugana difaaci lahaa cadowga argagixisada ah, tababarka loo siiyey waajibaadkaas yaa linka rabaa si akhlaaq iyo edab ku jirto inaa u gudataan. madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa dhanka kale waxa uu mahadiciyey saraakiisha ciidamada tababarka bixinaysa ee ka tirsan howlgalka midowda Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwooda ku sugan sector 3 ee Koonfur Galbeed. dufcaddii afraad xiritaankiisa inaan isugu nimaano oo ay tahay munaasabad muhiim ah, tababarkaas oo ku salaysnaa sidii loo xoojin lahaa amniga iyo horumarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii iyo saraakiishii qaybta libaaxa ka qaadatay ee sida qiimaha badan oo tababarka noocyada kala duwan isugu jirta u siiyey oo hagar la-aanta ah u tababaray ciidamadan. waa uga mahadcelinaynaa, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.